بسم الله الرحمن الرحيم ما كنت وناكسن او عن اذا لهان ددك انا داوانا يوم ملك استو اد جوكتانا اكون سو لوادا ورك يونيفرسال اللي حلغان او دي كغا ايمانا يا استودي سكو يا لا مغالده لندن انا غوتل واينا والد لا سوسينيا قودبدا وراركا او دورونا وحا كميدا مدحوينها صوماليا أي سفيرة جامعة عربتي الصوماليا جوغا ليك شاكولا لغا حد ليي سيدي لوغو قرمان لها دادك أي أباره ساميانا مدحوينها صومالي لان أي أكولا لقا تهو قامياشا أصحابتا سياسة دا إيا كوميشيكا أكولا كان أي إسنوحا لغا حد ليا سيدي أخوها بول إي ديب لوغو ديكي كرو الدورة شدا مدحتو يدا أكوسو بيغان تي حل أبارة باسر أي كجيران ديغان لدى صومالي لان ولا wasiirada imaamul goboleedka galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada cadaado ayaa iyaguna wax ka hadleen sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen dhismo dheer oo ku yaalla magaalada Tehran ee dalka Iran ayaa dab ka kacay kadibna soo dumay waxaana laga cabsi qabaa in qaar badan oo ka mid ah shaqaalaha damdamiska ay ku dhinteen halkaasi intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn haatan isagii oo fisalna madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa safiirada jaamacadda carabta ee soomaaliya u fadhiya la yeeshay kulan loogaga hadlayay sidii loogu gurman lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen sida warbixintan uu ku soo diray sakariya maxamuud heerka ay gaarsiisan tahay abaarta ka jirta qaar ka mida gobollada dalka ayaa noqotay mid wax badan ay ka hadlaan madaxda dalka waxaana maanta madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday xasan sheekh maxamuud uu kulan la yeeshay guddiga qaran ee abaaraha iyo safiirada jaamacadda carabta ee jooga soomaaliya waxaana inta badan looga hadlay sida gurmad loogu sameyn lahaa dadka ku nool qaar ka mida gobollada dalka iyo deegaanada ee abaaruhu saameynta ku yeelatay waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay kulanka kadib yaxya cali ibraahim oo ah xubin ka tirsan guddiga qaran ee abaaraha waxaana uu ka hadlay xadka iyo tirada ay gaarsiisan tahay abaarta ka dhalatay qaar ka mida gobollada dalka iyo safiirka jaamacadda carabta u jooga soomaaliya abaartan waxay saameynaysaa 5 million oo qofooda soomaali ka mida gaar ahaan in ka badan 2,700,000 oo kuna khatar ugu jiro waxay si gaara usii saameynaysaa dadka usii nugul oo reer miyiga ah oo kale haddana iyaguna sii kala daran iyo degaano sii kala daran oo lagu qiyaas 1,100,000 oo qofood waxaa bilowday dhimashada dadkii ayaa bilaabatay xoolihii awal ayay dhammaadeen warbaahinta soomaaliya dur fiican bay ka cayaartay muuqaalka iyo maqalkaba aad baa wax looga qoray embassies are here to work together with you to carry on whatever it has started in responding to hold the acuteness of the drought the message you will give us now we will communicated today not only just communicating but we will follow up and give you the response madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa ka hadlay ujeedada kulanka oo maanta kula yeeshay guddiga qaran ee abaaraha iyo safiirada ka socda jaamacadda carabta walaalaheen carabta waxaan weydiisanay in ay dadka soomaaliyeed garab istaagaan waqtigan muxuu ahaay aad iyo aad u ciriiriga oo dhibka badan sidii aan uga baranay horeba inay u garab istaagaan waxaa warbixin laga siiyey duruufaha maanta jira dadka soomaaliyeed iyo sida ay abaartu ku taabatay iyo dadka inta maanta degdeg ahaan ugu baahan gurmadka degdega ah iyo inta mustaqbalka soo socda usii baahnaan doonto xilligii ilaahay idinkii sida loogu bartay google wuxuu noo jiraa muddo hadda oo ay xaaladii deegaanada soomaaliya meelana ay dadku dhimanayaan meelana ay hadda xoolihii dhammaanayaan waxa ay tahay dhammaan arrin aad iyo aad u xoog badan culus dadka soomaaliyeed kadibna aanay ku filnayn sidaas daraaddeed ay walaalahooda caalamka carabta ku nool ay weydiisteen in ay kaalmo degdeg ah oo ay kari karaan soo gaaraan maanta dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan rabaa inaan mar kale ugu
إن أي استعجل أو إسكال ما يحرك ورقة قبل ربنا أن حرقت وعمادين قبل ربنا أن بث وعيل كأي عمادين ما أنتوا حسوا خوف الحب لها السجن وسيد مانيا وسيد مانيا قبل ربنا حوري ويدافعين وهذا يدافعين وعيل أي سهرة لقد صار بالله قبل ربنا وعي الصومالي إلى كفرتا أباد ملك كبد بادي ملك كبد بادي مجدو هذا نقصي كلا دارنا ولا نقصي كلا لكن حل الروابط عن فيني وهذا إلهي قدرتي سوى أود إلهي منا ما حساب صنمك سوى يحل كست أي خير إنه إيمان كلا وأنا رجالينا لكن حل الروابط عن بقوله كلا بس قبل يومين يجون حذيرة بود أري وحقور يا حل بلو أدي دبلن ظروفهم أسيء كان دونا سداس درادي أبارت ما أنت وحي أدي أبو قاوتي قاب مولاد كبت كينا قاب مولاد كبت كينا وهرمي وهرمي وحوالك قطع وبيرلي كنو روكة وحوالك تعبطة انتباء روكة أنت أدي أدي أبارت أدي قاوتي زكريا محمود معادة يونيفرسال تي في مقدشو madaxweynaha Soomaaliland Ahmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa kulan la qaatay hoggaamiyasha asxaabta siyaasadda iyo commissionka kulankan ayaa waxaa looga hadlay sida ku haboon ee markaas dib loogu dhigi karo doorashooyinka madaxtooyada Soomaaliland oo ku soo beegantay xilli abaaru xumi ay ka jiraan deegaanada Soomaaliland Muqtar Ismaaciil Cali ayaa warkan wuxuu ka soo diray Hargeysa kulankan uu madaxweynaha Soomaaliland la yeeshay hoggaamiyasha asxaabta siyaasadda iyo komishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa daba socday kulanno muddooyinkii u dambeeyay ay lahaayeen musharaxiinta xisbiyada siyaasadu iyo komishanka doorashooyinku waa soo lagu gorfeynayo qaabka ugu haboon ee dib loogu dhigi karo doorashooyinka maadaama ku soo beegatay doorashadii madaxtooyadu xilli ay abaaro baahsani ka jiraan Soomaaliland waxaana maanta ay u soo gudbiyeen xisbiyada iyo komishanka doorashooyinka madaxweynaha go'aamada ay isla soo qaateen kadib kulan saacado badan qaatay ayaa markii uu soo dhamaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici kana waramay qodobada la isku afgartay salaam kadib waxaan ka soo baxnay shir loo dhannaa komishanka qaranka صدح رئيس بقرن أما صدح مشرح من مدحويني هي مدحويني هي مدحويني كحينكا وحكومة دي متلي شركاسي وهل أقول في قرية حالة ما أنتين هاي سبتا وذكوا ورقة بتان وعن سوق سكوا بعد كل شيء جناين قوانكا شركة سوق قاتوي هاي كو والله سلق قرتين سيدي هرب سكوا قرتين صدح مشرح أما صدح رئيس بقرن سلق قرتين in dalka turuf adag u galay oo abaar adag dhacday saas darteedna aynan suurto galahayn in doorashadii inoogu mudaysnayd isha saddexaadee sanadkan 2017ka 18-keedii inaan waqti loogu talagalay turufaha xagga alka yimid awgeed aynan u qabsoomaynin sawa madaxweynaha uu la waafaqay saddex isbaqaran hore ayuu ina soo waafaqsanaa waxa kale oo la isku waafaqay in mar labaad komishanka qaranka iyo saddex isbi qaran isku soo noqdaan iyadoo qolo walba dhankeeda ka soo baaraandegayso si aynu mar labaad inoogu noqon kaakuf muddada ugu habboon ee maarta laga bixi karo xaaladda adag aynu galnay aad iyo aad mahadsantihiin Mukhtar Ismaaciil Cali Telefishka Universal Hargeysa golaha wasiirada ee maamul goboleedka Galmudug oo kulan ku yeeshay halkaas ayaa ka hadlay sidii gumad loo gaarsiin lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen oo aadan ayaa warkan ka soo diray cadaado kulankani qamis laha ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ay todobaadkiiba hal maalin isugu yimaadaan ayaa maanta looga hadlay arrimaha gurmadka abaaraha deegaanada hoos yimaada maamulka Galmudug iyo sidoo kale ta qaar ka mid ah waxqabadka wasaaradaha dowlad goboleedka kulanka uu shirgudoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Haashi Cabdi ayaa diirada lagu saaray sidii gurmad loo gaarsiin lahaa deegaanada ay abaaruhu ku dhufteen isla markaana aan laga warsugin oo kali ah gurmad ka yimaada goobo ka baxsan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxana marka uu kulanka soo ilaaday warfidiyeenka la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Haashi Cabdi
runtii waxaa arrimaha abaaraha kale waxaa la istusay in dhibaatooyin badan jiraan, abaaro badan jiraan, runtiina sidii la rabay aan weli looga jawaabin. Iyadoo guddiyadii la sameeyey abaaraha heer maamul goboleed iyo heer federaalba aan weli dhammaystirin muxuu ahaa dhaqaalihii iyo howlihii loo baahnaa, laakiin warbixinadii sidii loogu talagalay ay gudbiyeen. Waxaan isla qaadanay runtii in la sameeyo degmo walba ama tuulo walba oo ka tirsan galmudug inaan u sameyno guddi, oo guddigaas oo maaragtay muxuu ahaa soo diyaarinaya dhibaatooyinka abaaraha ee ka jira degmadaas ama tuuladaas, warbixintana usoo gudbinaya xaafiis aan ka furnay hadeer degmada Cadaado, xafiiskaas oo wasiirada iyo guddiga abaaraha ee waxa la saarnaa ay ka shaqeyn doonaan, laguna ururin doono warbixinta guud si maaragtay looga jawaabo meelaha dhibaatooyinkaas iyo maaragtay muxuu ahaa ay ka jiraan oo dhan runtii looga jawaabo. Waxaa maaragtay aada iyo aada looga hadlay sida maaragtay dadka xoolahooda u baabeen. Waxaa la isu sheegay maaragtay dhammaan deegaanada galmudug oo dhan inay waxba kala dhicin oo abaaro badan ka jiraan sidii wax looga qaban lahaa. Waxaa la ballan qaaday biyo inaan maaragtay asbuuc soo socda bilowno biyo dhaamis, kaasoo maaragtay runtii aan u dhaaminayno dhammaan dadka maaragtay ku nool galmudug deegaanadeeda oo dhan, oo runtii loo baahan yahay maaragtay in hawshaas wax laga qabto. Duulaya waxaa runtii laga hadlay oo kale arrimaha maaragtay wasaaradaha waxqabadkooda, ilaa 9 wasaaradood baa soo bandhigtay waxqabadkeedii 2016 maaragtay lixdii, iyadoo aan ku talagalnay islana qaadanay inaan waxqabadkaas oo dhan isku ururino oo wixii la qabto dhan runtii aan diyaarino si markaas maaragtay hal mar waxqabadkao dhan loo soo jeediyo. Runtii sanadkii 2018 wuxuu ahaa sanad aad u wanaagsan, galmudugna maaragtay horumar badan oo la taaban karay ay gaartay, inkastoo waxyaabo badan dhimeeyeen. Abaaraha ka jira deegaanada hoos yimaada maamulka galmudug ayaa ah kuwa aad u daran, iyadoona inta badan dadku ay ku xoolo beeleen abaarta baahsan ee saameynta ku yeelatay dadka iyo dunyada, inkastoo weli aysan jirin gurmad xooggan oo la gaarsiiyey dadku ay abaaruhu saameeyeen. Maxamed Maxamuud oo Aadan, TV-ga Caalamiga Universal, Cadaado. Kulan ay isugu yimaadeen maamulka degmada Beled Xaawe iyo kan guddiga abaaraha degmadaasi ayaa waxaa looga hadlay xaaladda abaaraha ee ka jira deegaanada hoos yimaada degmadaasi. Baashe Deeq Macalin ayaa warka wuxuu ka soo diray Beled Xaawe. maamulka degmada Beled Xaawe oo warka ayuu gudoomiyaha degmada mudane Maxamuud Xayid Cismaan ayaa kulan degdeg isugu yeeray guddiga gurmadka abaaraha iyo golaha guurtida degmada Beled Xaawe. Kulankani oo ahaa 3 geesooda, islamarkaana ay wada qaateen maamulka degmada Beled Xaawe ee gobolka Gedo, odayaasha dhaqanka iyo guddiga gurmadka abaaraha, ayaa waxa ujeedkiisu ahaa sidii loogu istaagi lahaa xaaladaha adagaysa u wajahay dadka ay abaartu saameysay, oo waqti xaadirkan macluul iyo gaajo aada u daran ay soo wajahday, lagana cabsi qabo in dadkaasi ay gowrro bilaabaan dhimasho, walow dadkaasi aysan helin gurmad dan kasta ah haba ugu darnaadaan ay baadiyo biyo ay quutaan. Dad hadda waxa jira moog ma jiraan halkan fadhiya oo malaynaya, sababtoo ah abaaro ba-an oo ba-an oo ilaahay ma ogiyo cid kale awood heli kartaa la ragbayaa. Wixii aan awood u heli karna annaga ka deganahan iyo wixii adduunka la kaashan karna iyo waxaan soomaaliya la kaashan karna, waxaan halkaa isugu nimid inaan qayadaal u dirno 4 barjoog ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, hay-adaha caalamiga ah, in ay gurmad la soo gaaraan dadka gobolka Gedo ku nool, khaasatan bulaha dadka hantida leh, dadka jaaliyadaha, dadka adduunyada wax taabureeyo, iyo dadka Soomaalida meel kasta joogaan. Baaq baan u jeedinaynaa, baaqaasoo ah abaarta in laga sabata bixiyo ummadda, hadda xoolo warkood lama hayo, in ummaddii laga sabata bixiyo maatadii, caruurtii, dumarkii, waayeelkii, cid kasta xoolo warkood hadda lama hayo, cidna kama saari karta abaarta. Annaga isku tashigeena kadib waxaan leeyahay Jubbaland mas-uuliyiinteeda, madaxweyne, wasiiro, xildhibaano, maalqabeen, waxaan ka codsanaynaa oo aan u soo jeedinaynaa wax la codsada Allaah ahe, dadkooda mas-uuliyadda ay hayaan ay ku qaateen inay arkaan, fiiriyaan, hubiyaan mas-uuliyiinta iyo dadweynaha iyo gabdhaha iyo dadka cabanaya ay tixgeliyaan. Qof walba uusan iska seexanin oo adiga cawa maxaad ku maryagashaa uusan ku talagelin
oo lagu talagalo dadkii wax lagu noqday oo la matalay in la xusuusto waxay ku nool yihiin. Anugu waxaanu nahay mudiga abaaraha ee degmada. Waxaanu insha allahu anagu hadda sida la sheegay degmada dhibaato badan baa ka jirto. Waxaan se isku dayaynaa hadduu ilaahay idmo inaan wax sii bilowno oo gobihii dardaran aan sii gaarsiino biyo. Waa isku dayaynaa waxba anagu nahaynin. dhalinyarada ubaxa caasimada ayaa wadada isku xirta ayriborka muqdisho iyo isgoyska nambar 4 waxay ka bilaabeen rinjeen ay ku sameynayaan marshabiyeedyada wadadaasi ku yaala. Waxaana maalgelinaya hawshaasi musharaxa madaxweyne ee maxamed cabdulaahi farmaajo. cabdicasiis ibraahin okey ayaa warkana ka soo diray muqdisho. muqdisho oo ah magaalo caasimada marti gelinaysana madaxtinimada dalka soomaaliya waxaa dhalinta ubaxa caasimada ka bilaabeen qurxinta marshabiyeediga ku yaala hareeraha wadooyinka laamiga ah oo ay ku sameynayaan rinjiyeyn. waxaana hawshaasi ay ka bilaabeen dhalinta ubaxa caasimada wadada isku xidha eleboorka muqdisho iyo isgoyska nambar 4. mar aan tagnay waxaan ku aragnay dhalinta oo si dardar leh ugu shaqaynaya rinjiyeynta derbiyada marshabiyeediga ah. waxaana hawshaasi maal gelinaya sida ay sheegeen dhalinta ubaxa caasimada musharax madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo. maxamed xuseen xasan lafoole oo ah hogaamiyaha dhalinta ubaxa caasimada oo rinjiyeynta ku samaynaysa derbiyada marshabiyeediga ah ee ku yaala wadada isku xidha eleboorka muqdisho iyo isgoyska nambar 4 ayaa saxaafadda u sheegay in arintani ay tahay mid ay iskood isku xilqaameen. waxaan ahay gudoomiyaha dhallinyarada ubaxa caasimada. waxaan maanta shaqo ka wadnaa wadada isku xirta eleboorka magaalada muqdisho ee aadan cabdulla cusmaan aadan cadde ilaa iyo nambar 4. wadadaasoo aan ka wadno qayb ka mid a shaqada dhallinyarada ubaxa caasimada ay qabato oo ah qaybtii rinjeynta. shaqadan maanta aan wadno waxaan rabnaa inaan isku xirno lambar 4 ilaa iyo wadadan eerboorka. shaqada aan hayna sida idiin muuqata waa rinjiga madowgii caddaankii oo bilicdii magaalada muqdisho soo celinayay. shaqadan aan hayno waxaa nagala qayb qaata bulshada qaybeeda kala duwan, hadday ahaan lahayd saxaafadda oo kaamirooyinkooda iyo meediyahooda nala wadaaga, sidoo kale bulshada qaybeeda kala duwan oo marka shaqada aan qabanayno aad noo dhiirigeliya oo nala qabta shaqada iyo qaybo kale oo kala duwan bulshada ah. sidoo kale waxaa xusid mudan oo aan rabaa fursadan inaan uga faa'iidaysto musharax madaxweyne mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa ka mid ah dadka na sabooti gareeyay. waan musharaxii madaxweyne ama muwaadinkii koowaad ee siyaasi ah ugu horeeya ee dhaqaale ku bixiya shaqada aan hayno. gudoomiyaha ubaxa barbaarta caasimada ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta doonaya in ay dalka hogaamiyaan inay ka qayb qaataan qurxinta wadooyinka. waxaan sidoo kale aan uga fadhinnaa dadka madaxda ah ee musharaxiinta ah ee raba waddankan inay maamulaan inay ka qayb qaataan bilicdiisa iyo qurxinta caasimada. marka waxaan leenahay bulshada qaybeeda kala duwan waxa aan haynaahay waa dan guud, dan guudna dad gaara ma lahan, dadkaa wada leh. wadooyinka laamiga ah ee dhismaha lagu sameeyey ee muqdisho ku yaala oo ay ka mid tahay maka almukarama ayay dhalinta caasimada qaybtood waxa ay ka sameynayeen dhireyn wadada dhexdeeda ah, kuwaasi oo ay ku doonayaan in ay qurxiyaan wadadaasi. bismillah, waxaa runtii farxad noo ah maanta inay tahay maalin kaloo weyn dhallinyarada ubaxa caasimada oo ah dhallinyaro iska wax u qabsa ah waddankana bilic soo celintiisa ka shaqayso inay maanta dib u bilaabeen haddana shaqadoodii shaqadana u wabdu hogaaminaya agaasimaha wasaaradda warfaafinta ee soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay wasiirka wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta ee dalkaasi Jabuuti iyo qaar ka mid a madaxda wasaaraddaasi. axmed cabdikariin ayaa warkan ka soo diray Jabuuti. wafdigan hogaaminayo xogeeyaha guud ee wasaaradda warfaafinta soomaaliya cabdirasaaq cali yuusuf ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay wasiirka warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta waddanka Jabuuti. waxaana xogeeyaha guud ee wasaaradda warfaafinta soomaaliya safarkiisa ku weheliyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin agaasimaha raadio muqdisho iyo la taliyaha wasaaradda warfaafinta soomaaliya. labada dhinac ayaa kulankoodaasi waxay iskula soo qaadeen dhammaystirka heshiisyo hore u dhex maray labada wasaaradood iyo in wasaaradda warfaafinta waddanka Jabuuti ay taageero dhinaca tababarada iyo qalabka ah siiso wasaaradda warfaafinta soomaaliya.
iyo sida ay isaga kaashan lahaayeen horumarinta isgaarsiinta iyo wada shaqayn dhexmarta labada wasaaradood. Kulankaasi ayaa xogeyaha guud ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya waxa warbaahinta tafaasiil ka siiyay safarkoodan iyo waxyaabaha ay iskula soo qaadeen wasiirka warfaafinta ee waddanka Djibouti. Marka ugu horeysa runtii waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa soo dhaweyntii gaar ahaaneed oo naloo sameeyey aniga iyo wafdigii wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka ee dalxiiska ee Soomaaliya. Marka labaad waxaan aad iyo aad u salaamaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti madana Ismaaciil Cumar Geelle iyo xaaskiisa Marwo Khadro Hayd oo runtii xiriirka labada dal iyo sidii dalka Soomaaliya maaratay dib loogu soo celin lahaa hanaankii amniga iyo horumarka runtii door weyn ka qaatay. Marka labaadna waxaan sidoo kale aad iyo aad u salaamayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta jamhuuriyadda Djibouti iyo agaasimaha guud oo runtii iyagana maanta kulan gaara aan yeelanay. Waxyaabihii aan ka wadahadalnay waxaa ka mid ah sidii labada dhinac labada wasaaradood runtii maaragtay xiriirkooda loo adkeyn lahaa iyo sidii ma garanaysaa aan isaga kaashan lahayn dhinacyo badan oo xagga maaragtay horumarinta warbaahinta iyo fanka oo jamhuuriyadda Djibouti maadaama ay tahay waddan keena labaad runtii aanu waxyaabo fara badan oo kaalmaha hore aan uga helnay inaanu haddana xiriirkii xagga warfaafinta aanu aada u xoojino. Waxyaabaha kale oo aan ka wadan waxaa ka mid ah halkan waxaa ku xiran nin wariye Soomaaliyeeda oo muddo 8 bilood halkan ku xiran. Waanu ka wadana runtii aniga iyo wasiirka iyo agaasimuhuba waxaan isla qaadanay runtii haddii aan maaratay wax dembiya oo aada u culus u ahayn in ninkaas maaratay xoriyadiisii loo soo celiyo, deetana uu ka mid noqdo wafdiga oo aanu xamar ku celinno. Waxyaaba fara badan oo runtii aad u fara badan baan ka wada hadalnay iyo in hadda ka hor 2013 heshiis halkan aanu ku gaarnay in maaragtay runtii heshiiskaas dib loo soo nooleeyo oo la horumariyo. Heshiiskaas oo ay ka mid ahaayeen xagga tababarada iyo xagga qalabka sidii loo kaalmeyn lahaa wasaaradda warfaafinta dalxiiska iyo isgaarsiinta. Runtii aad iyo aad maaragtay kulankeenu muhiim u ahaa maanta. Sidoo kale waxaasna kulankaani warbaahinta tafaasiil ka siiyay xogeyaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo boostada isgaarsiinta waddanka Djibouti. Asalaamu calaykum. Waxaan u maleynayaa inuu aad iyo aad idinka waramay agaasimuhu howlihii aan galnay iyo shirkeygii wuxuu ku saabsanaa. Aniga waxa ii farxada maanta inaan xafiisyadeeda kusoo dhaweyno wafdigan ka socda dowladda Soomaaliyeed uu hogaaminayo agaasimaha guud. Waxaanan filayaa inay yimaadeen waddankoogii oonay qaloonin ayay la tahay. Waxaanan rajaynayaa inaan muddo dhow uga jawaabno annaguna ballanqaad inaan Muqdisho ku soo booqano tiyo nabada oo aad iyo aad u wanaagsan oo dee nabadii ay soo celiyeen dowladdii oo dhisan oo annagana noo noqon doonta farxad weyn maadaama waddankayagii oo wallaahi dee dhibaatada ka jirta annaga nadam qado. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Djibouti. garabkii uu hogaaminayay Jamaal Cali Xuseen ee kasoo goostay xisbiga UCID kuna biiray xisbiga Kulmiye ayaa waxay gaareen magaalada Boorama halkaasna lagu soo dhaweeyey. Xuseen Cateeye Jaamac ayaa warka kasoo diray Boorama. waxaa maanta si rasmiya loogu soo dhaweeyey magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal wafdi ballaaran oo hogaaminaya aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen oo dhowaan sheegay inay ku biireen xisbiga mucaafadka Kulmiye, horena uga mid ahaan jiray xisbiga mucaaradka Wacida. Wafdigan oo hore intii lagaga hortagay deegaanka Garaya Cawl oo 8 kilomitir u jirta magaalada Boorama, wafdigan oo lasoo dhex mariyey laamayada waaweyn ee magaalada Boorama, wafdigan ayaa waxay isugu soo biyeeshubteen hoteel Aldoor ee magaalada Boorama halkaas oo ay ku sugnaayeen taageerayaasha mudane Jamaal Cali Xuseen. ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Salaadiin Waxgarad, maamulka gobolka Awdalkan degmada Boorama, waxaanay ka dhawaajiyeen weynayaa haddii aan ahay duqii degmada Boorama. Degmadu waa degmadaadii, xisbigu waa xisbigaagii, waddanku waa waddankaagii. waxaana kuleenahay ku soo dhowow gacmo furan adiga oo jooga degmadii Boorama.
run ahaantii aad bay noo farxad gelinaysaa taa waqti gaaban hadalkeed gaaban dadka miyiga maalin walba la joogno maadaama annagoo taa ku jirna oo xarago ka tagnay inaanu haddana soo dhoweyn iyo durbaano tunno way nala dhaqan wayday laakiin maadaama Jamaal taageerayaal badan gobolka ku leeyahay waxay noqotay in si kooban loo soo dhoweeyo oo yidhi isagu waliba ay soo bixine si kooban isoo dhoweeyo marka sidaasaan u soo dhoweynaynaa Jamaal waxaa iyaguna geestooda hadalka iska daba qaatay mudane Jamaal Cali Xuseen iyo Aldoor Luul Cazan Mataan waxaan ay ka dhawaajiyeen ayaa ka tirsanahay waxa weeyaan garabkii Jamaal Cali Xuseen ayaan ahayn waxa lagu go'aansanay inaannu ku soo biirno xisbiga qaranka ee talada haya ee ay majaraha u hayaan madaxweyne Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici waxa aanu sidoo kale aanu mar labaad geediga aanu rabnaa inaannu ku xidhiirsano musharaxa mustaqbalka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici markii aniga la dulminayay maxay u qeyli waayeen markii aanu waan kulmay kala baqeyrada dalacday warta xor baan ahay oo qinaada ma ahay iyadoo la dulminayay marka waxaan halkan idinku yimid reer Boorama iyo taageerayaasheedii iyo dadkii ila soo shaqeeyay iyo dadkii ila soo halgamay inaan ilaahay geedigii waxaan u rayay doorkan maanta in aanu dhisno ilaa siyaasadda kolba cid baa la dhisaay ama cidba kolba ilaahay siiyaay in haddii taayada ay noqon weyday dayna dadka kale ka mas-uulna maaha waa inaan dhisnaa oo haneynaa annagana ilaahay haddii uu noo qoray de taayada way ma doontaa xilligii laakiin imika waxa taagan waxa weeyaan bal in qarankan iyo dadkan loo hagaajiyo oo la dhiso geestooda iyaguna waxaa hadalka iska daba maray wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Mustafa Faarax iyo wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha tiknoolajiyadda iyo cilmi baarista Soomaaliland Professor Cali Xaamud Jibriir waxaanay ka dhawaajiyeen maanta in dalka ay abaar xoogi ay ka jirto waxaan ilaahay ka baryayaa inuu ilaahay abaarta gobollada bariga ka jirta iyo dalka intiisa kalaba inuu ilaahay roob khayr qabo iyo madal khayr qabo in la siiyo waxaan ilaahay ka baryayaa inuu ilaahay ummaddeena madbigooda iyo caloojooda burcad isu wada mariyo waxaan ilaahay ka baryayaa inuu ilaahay hoggaanka fiican ay maanta haysano wadada fiican ilaahay ku ilhaamiyo farta kaasaa sharwad la yidhaahdaa isagana sharwad baa la yidhaahdaa bahashi siyaasadda ay waxay noqotay hadaba sharwadayaal miloono nin walba afarta nin uu gaar u qaatay boodi oo meel taagan yahay marka waxa iska ilaalisan sharwadayaasha halka baabuurtu u shaxman tahay doonta Hussein Atiye Jamaat Rifeesha Galamiga Universal magaalada Boora kulan lagu qiimeynayay qaar ka mid ah xafiisyada heer deegaan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia warbixintaasna waxaa Jigjiga ka soo diray Maxamed Cabdiraxmaan kulan lagu tayeynayay adeeg bixinta bulshada la siiyo ayaa waxaa loo qabtay shaqaalaha ka howlgala xafiiska adeegga shacabka iyo horumarinta cududda shaqaalaha dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia iyadoo dulucda kulankan la yahayd mid markaas lagu qiimeynayo doorka ay ku leeyihiin shaqaalaha adeeg bixinta bulshada la siiyo iyo weliba awdida daldalooyinka ka jira adeeg bixinta iyo sidoo kale fulinta howlaha shaqo ee adeeg bixiyayaasha ee ay bulshada u hayaan waxaana furitaankii kulankan qiimeynta ah ka hadashay wasiirka xafiiska adeegga shacabka iyo horumarinta cududda shaqaalaha heer deegaan Marwo Maajid Maxamed Maxamed oo tilmaamtay in kulankan uu yahay mid lagu dardargelinayo sidii looga mari dhalin lahaa yoolasha qorshaha GTB2-ga sidaa darteedna ay muhiim tahay in la qiimeeyo adeeg bixiyayaasha laguna qiimeeyo waxqabadkooda shaqo iyadoo markaasi la abaal marinayo cid walba oo natiijo fiican ka keenta gudashada xilka iyo waajibaadka shaqo ee loo igmaday sidoo kale mas-uuliyiinta xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ayaa waxay u qabteen kulan qiimeyn ah shaqaalaha ka howlgala xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha heer deegaan iyadoo ahmiyadda kulankan
mid markaasii lagu qiimeynayo guud ahaan ba shaqaalaha ka hawlgala waaxyaha kala duwan ee xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha heer deegaan waxana furitaankii kulankani ka hadlay wasiirka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dawladda deegaanka Soomaalida mudane Ahmed Cabdi Maxamed oo xusay in ujeedada kulankan ay tahay sidii loogu gogol xaari lahaa adeeg bixinta ee qanaca macaamiisha ee waaxaha kala duwan ee shaqaalaha ka hawlgala xafiiska maaliyadda iyo waliba kaalinta ay ku leeyihiin shaqaalahani adeeg la siiyo bulshada sidii uu noqon lahaa mid tayo leh geesta kale mas'uuliyiinta xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee heer deegaan ayaa waxay u qabteen kulan qiimeyn ah shaqaalaha ka hawlgala xafiiskaas waxana furitaankii kulankani ka hadlay wasiirka xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada dawlad deegaanka Soomaalida mudane Ahmed Maxamed Koore isagoo mas'uul ku sheegay in ahamiyadda kulankan ay tahay si loo hirgeliyo qorshayaasha u qorshaysan xafiiska ay tahay in la qiimeeyo shaqaalaha xafiiska qorshahanna uu yahay mid markaasi lagu xaqiijinayo helidda adeeg hufan ee tayeynta nidaamka adeeg bixinta xafiiska uu siinayo bulshada hadaba kulamadan qiimeynta ee loo qabtay shaqaalaha ka hawlgala xafiisyada adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada heer deegaan ayaa waxa ay yihiin kuwa inta ay socdaan la iskula meel dhigayo qorshayaasha gashiga u noqon kara kor u qaadida adeega bulshada la siinayo ee dhanka shaqaalaha arday ka soo jeeda Soomaaliland oo deeq waxbarasho ka helay dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ayaa waxaa lagu soo dhaweeyay magaalada Togwa Jaale waxaana ku soo dhaweeyay qaar ka tirsan mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia sida warbixintan uu jujiga uga soo diray Cabdirasaaq Daaja daldalaalka iyo bilicda ka muuqda caasimada dowlada deegaanka Soomaalida Ethiopia ee magaalada Jigjiga waa mid ku yimid dadaal dheer maskax muruq iyo maalba walow geesiyada ciidamada gaarka ee liyo booliskuna ay ugu dambeyn ku guuleysteen sugida iyo amniga iyo xasiloonida deegaanka taasoo keentay in guud ahaanba deegaanka gobol ilaa Tuulo la gaarsiiyo horumarada kala duwan ee aasaasiga sida waxbarashada caafimaadka biyaha iyo wax walba lagama maarmaan u ah nolosha aadamaha hadaba kasoo koray horumarada kala duwan ee deegaankeenu gaaray waxa uu taageeray kala duwan siya deegaanada dariska iyadoo ay deegaankeenuna soo gaareen waqti xaadirkani 60 dhalinyaro oo tusaale u ah 120 dhalinyaro oo taageero dhinaca waxbarashadaas iyo deegaankeenu iyaguna wax ka baran doona kulliyadaha kala duwan ee culunta waxbarashada deegaankeena hadaba ardaydana deeqda waxbarashada ka helay deegaankeena warkacayo wasiir ku xigeenka wasaaradda warshadaha ee Soomaaliland iyo mas'uuliyiin kale oo ka socda wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ayaa waxa ku soo dhaweeyay xadka labada dal ee Ethiopia iyo Soomaaliland mas'uuliyiin deegaan oo ay ka mid ahaayeen wasiir ku xigeenka xafiiska xirfadaha iyo farsamada gaarka ah ee dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia wasiir ku xigeenka xafiiska waxbarashada ee deegaanka iyo mas'uuliyiinta maamulka magaalada Wajale iyadoo aan ugu horeen halkaas wareysi kula yeelanay wasiir ku xigeenka xafiiska tababarada iyo xirfadaha gaarka ah ee dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia mudane Cabdirasaaq Saxane waxaana sheegay in waa aad ugu faraxsan yahay inuu soo dhaweeyo waftigan ka socda Soomaaliland iyo ardaydana deeqda waxbarasho ay siisay xukuumadu sheegayna in ardaydana wixii hadda ka dambeeyay ay kala wareegeen qaabilna doonaan jeef cunto iyo wax walba oo la shooda lagama maarmaan u ah lana siin doono waxbarasho nooc walba leh oo ay tayadoodu sareeyso oo ay wax ugu tari doonaan markii ay ku laabtaan dalkooda adeega waxbarashada xukuumadda deegaanka Soomaalida Ethiopia ee Soomaaliland in daaqo waxbarasho la siiyo kulliyadaha deegaanka lagu xareeyo ardayda 120 arday isla markaana maxan ku rahay qaybta hadda ugu badnayd oo maxan ku rahay ilaa 60 arday ay hadda socoto waxay xukuumadda deegaanka Soomaalida Ethiopia diyaar u tahay in dars wanaagsan inay maxan ku rahay ay xoojiso isla markaana ay labada bulsho isdhexgal in horumar ay sameeyaan waxaan halkan ka salaamayaa waftiga hor socota ee wasaaradda waxbarashada oo hoggaaminaya wasiirka xigeenka warshadaha Soomaaliland iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Hargeysa ayaa la fadhigooday oo ku ansixiyeen miisaaniyad sanadeedka sanadka 2017 Cabdirashiid Cabdiwahab Xuseen ayaa warka ka soo diray Hargeysa fadhigii maanta ee golaha deegaanka Soomaaliland oo uu jir gudoominayay maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo uu heliyo maayir ku xigeenka Cabdicasiis Cagaweyne ayaa waxa uu ka qabsomay howlka dawladda hoose ee magaalada Hargeysa waxaana fadhigan xildhibaanada aqalka dawladda hoose xaadirka ahaa 22 xildhibaan oo ka mid ah 25 xildhibaan oo ka kooban yahay golaha deegaanku ugu horeena waxa halkaasi ay xildhibaanadu ujeedada fadhiga ugu nii ahaa inay ku ansixiyaan miisaan sanadeedka ay ku shaqeyn doonaan sanadan aynu ku jirno ee 17 ugu horeena waxa halkaasi warbixin ka soo jeediyay gudoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha ee dawladda hoose maxamed aw aadan misaaniyadda sida sharcigu u tilmaamayo waxay ahayd in maartay aynu bishii 9-aad dib bilowno
إن شاء الله ويكون في كده مياه وحن بلاب دونا وقت كير يعني وحن ويه بقول كي وشني يلا باطل إن خرج كشغاله عنو كبدنا نبو شرع ودقيا بقول كي بس صدنا وحن لا يقدر كان ينكسك أما شقدن ديس عطيه مال لها إلان كبدنا انت اسكدي ماير كمغالدا هرغيسا عبد الرحمن محمود عيدي تولتلكو waxa uu cod galiyay xildhibaanadii kasoo xadiray fadhigani oo tiradoodu ay dhaneyd 20 xildhibaan codayntuna waxay u dhacday sida tan ya ya diidan ممنوع الله كفر يا كامسي عندنا ممنوع ارميه ضغط ان waxay ku ansaxday 20 xildhibaan baa u codeeyay cidna ma diidin cidna kama aamusin gudoomiyuhuna ma codeyn ahmad dair miisaaniyadu saasay noogu ansaxday fadhigeenuna waa maalinta labaad ee hadda xildhibaanada waxaan ka codsanaya maanta siday u yimaadeen in maalinta hadda loo yimaado doota isla aad baa u maasay عبد الرشيد عبد الوهاب حسين يونيفرسال تي في هرغيسا ومن كاميرا دليارادا غوبالكا ساحل اي حزبغا كولميه اي اوعد لمدي سغرب اي اوديال او كولان كو يشاي مغالدا بربرا ايا waxa kaga soo horjeesteen eedamo hore loogu soo jeediyay xisbiga kulmiye yasin jaamac ali ayaa warka ka soo diray berbera xubno kamida dhalinyarada gobolka saaxil ee xisbiga kulmiye waa isbahaysanayaan garabkii uud ee Jamaal Cali Xuseen iyo waliba odayaal dhaqameed ayaa maanta kulan ballaaran ay ku qabteen magaalada Berbera. Waxay ka hadleen siyaasadda xisbiga wadani, taasi oo ay ku tilmaameen in xilligan aan loo baahneyn in si beeleysan loo yiraahdo beel ayaan u soo biirtay. Waxaana qaarkood ka dhawaajiyeen in beelaha ay ka soo jeedaan ay yihiin qaar iyagu inta badan u janjeera ama taageera xisbiga kulmiye. Tilmaanta uu sheegay xisbiga wadani ee ah in laba beelood oo gobolka saaxil ay ku biireen arrinkaasi way dadafiyeen waxaana ku timaameen mid aan waxba ka jirin maanta waxaan jecelahay asxaabta qaranka ee qaybta maxaa yeeto waliba gaar ahaan in xisbiyadan mucaaradka ah waxaan jecelahay in ay wax qabadka ka shaqeeyaan dadka loo gurmado ay ka shaqeeyaan waa ween waxaan maalmahabeen u dhowta maqlay waa ilaahay markii muuse bii oo bari qabtay ee uu lacagaha bixinayay iyo booyadaha bixinayay ololu wadeebay ilaahay hadii keenna wax bixinayna aynu nana ololu waday inaguna aynu isku cayna wax qabadka waa mushaakil anagu waxa weeyaan xusbiyoon ayaanu ka dirsanahay dan ururan inta joogto nahay xusbiga kulmiye cid baan cidno anagu qabiil lama nihin urur xusbiyoonnahay xilkana kuma biiri kumaanan biiri kumaanan biiri doono waa laakiin waxaan ka in laga tirsoo baahida jirtay waqtiga jira halkan waxaan uga sheegaynaa xisbiga wadani in horumarka xisbiga wadani uu horumarkii kulmiye gobolka iyo dalka ka geystay uu barnaamijkii uu soo bandhigo kan uu la soo bandhigo ama uu xisbigu dee qabaa'ilaadkan iyo waxyaabaha reer reenimada iyo dagaalkii sokeeyuu inagu celiyay inuu ka baxaa horta xisbiga ugu dardaaraya anagoo ah dhalinyarta gobolka saaxil oo kamida xisbiga ucud xisbiga ucud laba fariiqo ahaanba laba garab labada idin garab baan maanta u dhannahay waxaanu ku soo biirnay oo halkan aanu ka cadeynaynaa xisbiga kulmiye muuse bixi waxaanu leenahay xisbigaas ayuunba noqon kara xisbiga mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fogba dalka intaa waxa inoo raacaa hadallo badan oo tuulooyinka ay xisbiyada mucaaradka ay ka wadaan oo olole saabsan dalkeena dhibaata ka taagan abaaraha iyo dadkeena in loo gurmadaaba munaasiba oo laga dhiidhiyo maanta looma baahna in kolba odayaalmeynta lagu riyo ahdo heer hebel baarunaaye na taageera oo ay reer hebel ay sheegtaan looma baahna ana wax reer hebel ayaa garan maynay dalku waa dimuqraadiyad baa la qaatay asxaab baa nahay waa la tartamayaa nin waliba dadka nasiibkiisu ka qaadayaa waxaan leenahay loo diyaar garow anigu ah gudoomiyihii dhalinyarada xisbiga uu cidey burburay oo kana tirsanaa garabkii Jamaal haddaan nahay waxaan ku biirnay dhalinyarada gobolka saaxil xisbiga kulmiye waxaan maanta dhiseynaa musharaxa madaxweynaha mujaahid muuse biixi cabdi oo yasiin jaamacali telefishiga caalamiga universal tv magaalada berbera
intaas ayaan daawada waxaan ku soo gabagabeynaynaa warkeenna idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London, anigoo tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaa warkan warka xiga haddii allah awood loo ogolaado aan daawadeer mar kale ku kulmi doono. Aniga iyo inta igala qayb qaadato waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.